بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحاله نوع هاي من بدن كسوة شرني يكو برا حسابت أونلاين غور كست يغوب كستو تشوكتو واحد دوايا غي نومري أو يكو شرني محان داريكم بلا قصنا مريسك حيثاً حيثاً تيكو ريسي واحد نقالنا وين صوت رأي فكرينا سيدا كم بلا قصنا مبركة محان دارو واقو قرب بولفو يغو ركتانقلو رأي مبلا باندقان وركتانقلو رأي مبلا تو سالان اتا هستن سر ایکوال تو بالانس تو ای دیوار رکتانگل رو اینا برتر دنیا مون تو اینا کوان اسکول فشده ولا یه سوگین تو ولا یه کلگوین تو ولا یه سوقایین تو ولا یه وحی دوام صورتیم و برایشین کوی دوام صورتیم ولی من تا دو وحی اسکول دینا حسی دینا دو وحی نلی کم بالگستن برایش کو فام کامر که قرینی هین این تکنومتریک فام مرکه قرینی و تکنومتریک فامه و حالا این ادامه های بولر فام با این ادامه میل بولر marka formka ay qoran yihiin a plus bi ama a ama x plus y i na waxa la yiraahdaa maxay rectangle horta labada inaad awooda kala saartaan baa muhiim u ah ardayga marka uu horeeyo inuu kala garto kan rectangle ba soo boolo in marka formka ka marka uu ka wada rectangle ya marka formka ka uu boolo u yiraahdo horta la doonayo ko een qodobkeena xiga waxa weeye waxaan doonayaa in isku bedelo maadaama labadan ba maxaan dhahday 1 point lagu cabiri karo ween doon waxaan doonayaa in isku bedelo labadoodi on iyo rectangular and polar ka dhigin iyo polar rectangular ka dhigin ay furna een xisadan hor waxa xisada hor waan dhigay waxyaabaha tabad awooda saarsan maxaa ka mid ah 10 keen waayir markiisa maxaa ka mid ah arday waxaad iska akhri doontaa wixii loo dhin jiray noun aan kale iska wixii loo dhin jiray hiloodi jiray maxay noun aan kale iska ayaan insha Allah soo akhriisan weyn haysan 60 degree qiimihiisa 45 qiimihiisa 30 qiimihiisa 90 iyo 270 kuwa tixraacay u yihiin weyn iska iyagan haysan maxaa waaxda koowaad kan tixraac u yahay 180 buu tixraac u yahay 240 buu tixraac u yahay 300 buu tixraac u yahay 450 buu tixraac u yahay wuxuu tixraac u yahay garana saayay 250 315 kana 250 210 iyo 330 kuwan xaglahan caanka ay tixraac u yihiin iyagana wan haysan mid kasta qiimihiisa wan haysan waahihi iyana waa muhiim marka maxaa shaqeyn loo baahan yahay kale inaad waahihi eegtaan all students take calculus wadaad xisad imtixaan dhaaf xisad inaan ruux qaadan waaxda koowaad oo baas waaxda labaad san kuma baas waaxda saddexaad tan kuma baas waaxda afraad xaq la ku jira kus kuma baa ya baas inta marka aad haysaa een asharku aad bidin ku fudaanay insha Allah ardayga waxa ku adkay aan galadana uu kala gelin mid labaad mid aan idin sheego asharka maanta aan bilownay wuxuu fura u yahay dhammaan inta hadhayna intii hore waan idin sheego waxaan ku jiray operation ku jiray laakiin imika asharka maanta aan dhigayna wuxuu kii u yahay isku dhufashada isku qaybinta jibaarka iyo square root iyo root iskaba afkama la isma bal iska dima faris toy tiyar inta saatiix raaba inta saa magalna sa base wa marka insha Allah asharka laba tusaale idinaya labada tusaale si fiican baan insha Allah idinka rajaynayaa inaad maxaanada wada socotaan tusaale inaan kale express the following in bowler form kuwan soo socda waxaad u qorisaa maxay bowler form baa loo qoray maxay u qorayeen laakiin rectangular form bay qoreen inoo soo qaada kiina koowaad waxaan haysanaa sir equal minus radical 3 plus maxay i plus i waan haysanaa okay kani waa maxay waa aad waa maxay aad waa minus radical 3 aad maxaa hor galo ah waan ba hor galo ah biidan waa maxay biidan waa waan biidan maxay waa waan way biidan halka hadaba markaynu marayno waxaynu u baahanahay bowler form bay u baahanahay r times cos theta plus i sin theta wariyam hadu bay r baa loo baahan yahay iyo theta loo baahan yahay r iyo theta ayaa loo baahan yahay ana rt no soo saar r ta maxaa lagu helaya waxa lagu helaya square root of a square plus b square bay ku helaynaa aadan maxaan ku bedelanaa minus radical 3 bay ku bedelanaa minus radical 3 waxaan ku bedelanaa minus radical 3 bay ku bedelanaa square plus b dhan waxaan ku bedelanaa b dhan waa 1 square way intaas baan xid ka saarayna minus marka loo jeero isku dhufta plus ku noqonaya radical 3 marka laba jeero isku dhuftana xidka ay xidkaas la baxay in wax isla baxay isku dhufta 3 baa soo baxay ama waxa tiradan bar radical 3 laba jeero isku dhufta waa 9 xidka sar waa 3 halkaan waxa la garanayaa soo baxay plus 1 laba jeero isku dhufta waa 1 way
أرتين واحد صباح يسدع قويال and three one guy or four محي نص صباح two محي نص صباح take positive value أرتين محي نقول تاني two محي نوبهنا هذا بقى تيتين نوبهنا ولا تيت محي نصوني أرجمن بين صوني أرجمن بين صوني أرنا محي نقول أرنا وا وا middleless of the fact of the matrix of the محي نقول ذي complex number what this tennis absolute value this tennis from the origin inta shaygu origin ka oo inta comparison baasi origin ka soo dhaqaaqay ay arnay noohay are always positive right? negative feed or mataqa oo absolute value of said by the art waxa way tiitay u baana hadaba tiita saado soo saartaan saddex qodo afar qodo oo muhiim ah insha Allah ardayga xiisan meesha ugu adeeg wax weyn waa qaab loo soo saaro xagash ardayga meesha ku adeeg wax weyn qaab loo soo saaro maxay xagash loo soo saaro oo tiitan doonayna soo saarno moqta titan rabaan soo saar argument من doonayna soo saar hadaba angalka ardayga waxa ku adkeeyay angalka inuu soo saara waa calaamadaha waaxda weyn ee kaala sheekh halka waxaan ku haysanay afarti waaxood baan ku haysanay hadii kombalga sambarka inuu formka u qoray a plus bi angalka waaxda ku wadbu ku jira tita is in quadrant 1 leedahay maad istamaal doonta all sin cos ka tacashada ka doornay laakiin haduu formka u qoray yahay minus a plus bi muxuu ku jira waaxda labaad ku jira waaxda labaad tan ku soo saari karta in cos cos ku soo saari karta tan in sin ku soo saari karta laakiin keeba haboon sin ka haboon sin ka isticmaal waayo waxa ku soo baxay angle balance waaxda ku jira wada qoonsanaysa insha Allah in haduu formka uu qoran yahay oo labadu ay minus yihiin ee waaxda saddexaad ku jira angle marka soo saarasa waxa aad u qurux badan tii tan ka isticmaasha haduu formka uu qoran yahay tusaalahan kombalaga sambarkeenu m minus bi waxa ay haboon in koska la isticmaalo marka tiitada soo saarayo inaad kosoyinka ku shaqaysa aad iyo aad u haboon haddaad tekniikiiska isticmaashaan aad bay ku fudaanay waayo waxa aad rabaan inuu ku adkeeyo waxa waxa saddexaad ku jira ma afraad ku jira angle kan waxa saddex bay leh inaan soo loo qaatay maxaa tiitada loo qaatay aad isku dayay magta hadaba inuu inagu tiitan isticmaalayna duc qabay halkan ayaga waaxdiiba ku jira waaxdiiba ku jira formka uu qoray waa formka wuxuu qoray minus a plus bi ee wariyada minus a plus b ay waaxda ugu qoran yahay waaxda labaad ee bas waxaan isticmaalnaa sin marka waxa horeena theta wuxuu leeyahay sin inverse b divided by r b den maxay noqotay wariyada b den waa 1 plus 1 waa 1 divided by 2 taas waxa ay noqon lahayd insha Allah sin inverse waa b divided by 2 b den waa 1 r na waa 2 haye goormu sin ku half ah hadaba تيدي بوها لكن هل سؤال سويدي ولا واحد يبو كتشرا انقل كان واحد الواد كتشرا ما كان حين رأينا انو انقل واحد الواد كتشرا او تيد تحرع بيها بس سن بالي تسمى رأينا ولا ما كان تي توحي نولا يان رأينا بقول يستيطن لغا تشاري صد لغا تشاري اقوى بقول يوكم تنك انقل واحد الواد كتشرا اي ساين كيسو بلاسي هاي اي هاف النوص هو بحيا وبقول يوكم تنك waru ardaygu meesha baasha ku adkaysa waa meesha soo sheef iska ilaali insha Allah taay een imi tan hayna isna ar weynu hayna tiitana weynu haysana waxaan u qul karnaa waxaan la heer in meesha weynu qul karnaa bas imi kan waxaan qulnaa marka bowler form bay ku qul shaqo kala imi tan noo hadhay ma jirto waxaan la yahay hadaba therefore maxay ino leekay set wuxuu ino leeka r times cos theta plus i sin theta deb waxaan la nahay marka tita maxaynu leeyahay r tan 2 baynu helay oo arkay samayn jacalahay cos tita waxaan la dalka cos 150 degree plus i sin 150 degree in bowler form in bowler form waxaan noogu qoray maxay bowler form baynu qoray session labadii bidan bilaabanayna bidan waxaynu laagtay maxay set is equal to a waxaynu laagtay set is equal to 2 plus 2i halka ay duca qabayaan ila eega hadaba sheekh angle-kani waaxdii ku jiray angle-imi kuma laga sameeyay markani waaxdii ku dhacay markani sawirno in ku sawirno agreen diagram de wada ka sameeyno aadna waa plus bidna waa plus waaxda kood ku dhacay markaa man arta la soo baxnaa hadaba aadi meela bidna meela markasta bid waxay horgalow tahay kuma laga imagine numberka i horgalow tahay bid sideeda ma aha imagine waa real bid laakiin waxa horgalow tahay maxay imagine in maxaa la leeyahay number bay horgalow tahay ku dhufsan marka waxaan hadana hadaba r waxa laag tahay
oo two square plus two square oo xidka laga saaray. Qaacida mid aan idin qoraan waxa idin qoray r waxa laagtay a square plus b square waa iska wada ku xisbtiin aan idin qoro qaacidada sax weyn. Haddaba a dan maxaan ku bedelnaa b baan ku bedelnaa two baan ku bedelnaa b na maxaan ku bedelnaa two baan ku bedelnaa labada isku mid loo noqday waa four plus four. Halka waxay naga soo baxayaan radical a a-ga si fududay waxaad u kala jibisaa four times two si kala jibiya r maxay noo leegtahay two-ga ku baxay square root-ka waa two two-gana laakiin isagu square root-ka ma baxaya uu ku hadhayaa r waxay noo leegtahay two times radical two bay noo leegtay intaa wada haysa wareeday. Haddaba maxay noo dhiman argument-ki angle-ki kan ma dhulasna waa la yidhahdaa ma dhulas of ma garanaysaa qoma laga sinabar ma dhulas of set baa la yidhahdaa kan r noo waynu aqoonsanay distance-ka origin-ka ka inta uu ka durugsanyay kuma laga sinabar kaasi baynu yidhi iminkan argument-ki baynu raadinayna. Haddaba haddaan argument-ki raadino waxa koowaad bii nagu jira sin baynu isticmaal cos baynu isticmaal tan baynu isticmaal tankan iska qaadanaya duca qabyaale ahayn waxaan odhanayaa tita wuxuu leeyahay tan inferus d divided by a b waa awsadkii de a-na waa adjacent-kii maxaan idhi haddaba marka tan inferus waxay noo leeyihiin baynu odhanaynaa b-da maxaynu haysanaa two baynu haysanaa aya eedana maxaan haysanaa b-da two baan haysanaa eedana maxaan haysanaa two baynu haysanaa labada isugu ka qaybiya wariya mayna waa noqonaynin dee tani waa macruuf tani waa macruufo tanku goormu wan ahaa forty five muxuu yahay angle waxdaba ku jira waaxda koowaad forty five waxda koowaad soo kuma jiro bas waxaan qaadana marka forty five degree baynu qaadanayna waxaan qori haddaba tita waxay noo leeyahay forty five degree ma bedelnaao ma u bedelnaa in radian measure way angle-keeni hore waxaan u qornay in degree measure baynu u qornay xagga shan iyo afartan degree degree hoos la baxeen xagga shan iyo afartan qayb waa one xaggana shan iyo afartan qayb waa four maxay noo leeyahay by defar by four haddaan forty five qaadano iyo haddaynu by defar by four qaadano isku mid weyn haddaba iminka hawsha way noodhan tahay mar haddaynu r iyo tita helay waxaan u qorinaa bowler form baynu u qorinaa set waxay noo leegtahay r times cos tita plus i sin tita iminka waxaan odhanaynaa z waxay leegtahay r maxaan qaadanaa r waxaan soo saarnay two times radical two two times radical two baan r qaatay wadaaday haye cos tita tita maxaynu haysanaa by defar by four ama forty five ka alla kaa jeceshay qaada wuxuu baan doonaya labadaba ku aragtaa plus i sin by defar by four in bowler form bay qoray marka maa kala barta bowler form marka uu trigonometric formka u qoray waa bowler markanu formkan u qoyna waa rectangular iminka sida uu yahay waxaan ku celin karnaa maxay rectangular baynu ku celin karnaa halkiisii hore baynu ku celinaynaa insha allah intaa marka idii eegtaan haddii ilaha yidhaahdo angle-ka umaad ku metidasaan insha allah casharkaasi wuxuu base u yahay casharada dambe ee noo haray waad fahantay maan umalanaya muxuu baad iska ilaanaysaan waaxda uu ku jiro angle-ka umaad eegaysaan insha allah waniga waxaanayda siiyey casharka qofka ku cusub insha allah youtube kuu geliyo maxamuud bu ku qori matis ina jabtaradayo doonbaa ka helaya subscribe si oo jeliska yarna raaci si cashar kasta oo la duwo kuu soo galo waa maxamed cali adan leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.